maamulka gobolka mudugna waxa ay warbixin ka bixiyeen howlgallo maalmihii la soo dhaafay maamulka gobolku ay ka sameeyeen degmada bursaalax oo ka tirsan gobolka mudug howlgalkaasi oo lagu baneynayay wadooyin xirmay iyo sidoo kale lagu burburiyay guryo si sharci darro ah looga dhistay wadooyinka ku yaala degmada bursaalax ee gobolka mudug wariyaha iimaan maxamed gaani ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray degmada bursaalax ee gobolka mudug degmada bursaalax ee gobolka mudug dhawaanahan waxaa ka socotay shaqo lagu soo celinayo bilicdii degmadan isla markaana jidadka iyo wadooyinka magaalada loogu hagaajinayo mas'uuliyiinta maamulka gobolka mudug iyo kan degmada galdogob ayaa hawshan waxa ay toddobaadkan ka wadeen gudaha degmada bursaalax degmada bursaalax ayaa fiyaalayaasha iyo faras magaalaha degmadan waxaa la toosinayay dhismayaasha sida khaldan ee sharci darrada ah loogu dhistay iyadoon la xaq dhowrin wadada dhismayaal badan oo si sharci darro ah wadada looga dhex dhisay ayayna maamulka iyo mas-uuliyiintani ku guuleysteen inay banneeyaan si xal loogu helo wadooyinka degmada oo ciriiri ahaa gudoomiyaha degmada galdogob xasan faarax maxamed ayaxle oo ka warbixiyey qaabkii ay shaqadani ku bilaabatay ayaa markii dambena bulshada deegaankan waxa uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka dowladoodu ay u keentay shaqadu waxay u qaybsan tahay saakala saddex qaybood qaybta wadooyinka oo tonbalaynta wadooyinka lagu samaynayo iyo qaybta toosinta biyaha jidadka soo galay aad iyo aad bay shaqadu fiican tahay waxaan mar walba u mahadcelinaa ilaahay baa mahad iskale laakiin bulshada reer bursaalax oo iyagu diyaar u ah inay shaqada tan qayb weyn ka geystaan waxaan rabaa inaanu baaqa hore ugu jeedin jirnay dadweynaha reer bursaalax ee meel walba jooga ee daafaha adduunku inay soo caawiyaan mashruucan degmada laga shaqaynayo cagafyaha ku jira shaqaalo badan iyo ciidan baa jooga dhaqaalay u baahan tahay in arrintaas ay dadkaas ka soo qayb qaataan waayo wadooyinku waa waxyaalaha lagu bixiyo waxa bulshadu u baahan tahay ee xaqa ah waxaan rabnaa inaan qaahno qofkii meel wada laga bixiyey dega ama magaalada iska cabirta dhul aan se kala tashanin maamulka degmada bursaalax dhulkaas in la jeyn doono gudoomiyaha gobolka mudug xasan khaliif maxamed ayaa isaguna waxa uu ka waramay in ay daruuri tahay in la baneeyo dhismayaasha sida sharci darrada ah looga dhistay wadooyinka dadku ay isticmaalaan waad ogeydeen ama waa maqashiisaydeen degmada bursaalax in laga shaqaynayo intoon baan loo samaynayo hawshii waa socotaa martinka kaga jirnaa aad bayna u socotaa xawli aan loo malayn karin bay ku socotaa dadweynuhuna waa soo dhaweeyeen waana nala shaqaynayaan waana aqbaleen in loo shaqeeyo wadooyina loo sameeyo magaalada bilicdeedana loo hagaajiyo waxaan kale oo leeyahay dadka dibadda ama ha jirin ama gudaha ha jirin dadka deegaanka bursaalax waxaa laga codsanayaa inay soo diraan lacag oo dhaqaale ku soo kordhiyaan oo ay soo taageeraan mashruuc ballaaran weeye waqtina waa socon doona haddii aan laydmo annagu ilaahay baan u mahadnaqaynaa waan nabcaysannahay daannahay reer bursaalax oday iyo inan iyo hooyo iyo inan aad iyo aad baan diyaar u nahay waxaan diyaar u nahay dowladayada iyo nidaamkeeda ay noo keeneen iyo say magaalada u nidaamiyeen kurtiino dhan waa ini salaamayaa 14,000 aayadaha qur-aanka muslimka aynu ku salaamayaa waa mahadsan tihiin waad noo hawshooteen waad noo shaqaynaysaan dowladdayada baa tihiin meeshaasi jid ma lahayn jahan ma lahayn maamul ma lahayn xukun ma lahayn ilaahay noo kinkiro rag nooga kindhigay baan 14,000 ugu mahadinaynaa idinkuna allahaynu guuleeyo adduun iyo akhriba allahayna dambi dhaaf iimaan maxamed gaani puntland tv galdogob